بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين له بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وعن مرينا بلغة سورة التوبة آية تطبع ونوري الله واتنك يا آيات أي لهي وكقول رميين نظامك وما ظهش الشيء الله ولا نقم كرأي سلما وحربا ديل الله دقال ما يهدي ديل له شين يذا كيف يكون بولهي سديبون نقنا يا للمشركين كوا قال هذا عهد سديبو بلا نقصقنا يا عند الله إلهي أكتسة وعند رسوله يا رسولك أكتسة إلا الذين كوي مو يعني عاهدتم أكل بلانتين عند المسجد الحرام مسجد حرام كأكتسة أكل بلانتين كوا مو يعني فما استقاموا لكم انت إذين توسيهين بلانك أيك توسيهين فاستقيموا لهم وتوصالا إن الله يحب المتقين إلهي ما جعل كوا كعب صنع بلانتا شبينتا إذا إساقنا كعب صنع كيف سيدي باب الله لمن كان الله لك راه وإن يظهروا عليكم هدين كحبتان لا يرقبوا فيكم إذين إلى لين مايا وإذين حق دور مايا إلا وحب لنا إلا وحب قرابة ولا ذمة يبلنطنا حتى يبلنطنا إلى لين مايا يرضونكم بأفواههم وحيد كرها لقلين أفك أفكو ده وتأبى قلوبهم قلبي يدود نو حديدا يا وحا اف وقوى واكثرهم فاسقون انتو ربنا الهي بكفوا هذه ايضها ساسا ربنا سبحانه وتعالى ومضى اسد الله ضيا يا وحو تلمام كيف لما تشرب صار نقولي سيدي استيفا بلا لا يا انكرا هذا نو حين اركينا انه الهي لا يهي بلانتن وتحكلي يكوي بلنت لا لا هيدين بلنت يجو أن تبينين يكو تصنع تردار كل دور شير بصار نقد هذا لا يد واحد هذا كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله سيدي بلنو يا لنكرا هل كأوحى كم وقنا يظهر كأيدا أما بلغ فهم يابا بلن رسمي هلا معين سنة يقال اعتماد يقال قلت لك لا يقال نمان كان شوكت نقرأ يا مشرو بلنك وحوها وح مرحلة شيء مرحلية ولا صام مرايبوها مركب بلموها سير هذه شيء عسكنا إنسان إلهي يا كتير ستانية أودا يا لتانية استقلالية دين مستقل مدين هالنوضة لكن بلن نمان كلا قلنا ما رأيت ولا إله هذا والله نمان كيه شيء سباتينه بستها يسكول عو أما هن واه وحاتين تتصاحب وعهدي وظله كوارد بحقه وذكاجة ابن ماية بلا نعوس كتان مشرم سادر تيد باكوي هرب بلا ما هلا الله أنا أفر بلا لجو سوروري قار كود ولا جسر ريبينا يجنا الله يري كوا صبا وبلا تي كواري وحعوس كنا يسايو بلا نقني ويا أصالة تدك مسلمين تهتاتهين لكن هالنقطة أود إلهي ثم أنت كذب إذا إنك مدى سنة إسكتير صلاة أو واحد شر النقطة. ساسيب أمرك إسكو أفق كريان آياتكم آياتكم بلن تشيء جاية هي آيات دنو إلى هاي ولا سيدوا يبلنوا يعلن كرا. إلى الذين عاهد إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. كوا سوا قريش قريش بلن تو ذولا ما يسرين تها يسين هتاي كبحنا تواي كبح وأنا كبحين بقى. مرك قايبة كم إذا قبائل كلا لا بلا ماي أيوم بعد الله وكنت البام يين لاصي وضع فما استقام لكم فاستقيم الله أنت إذا أنت وسين وتصنع له مرك لا إله وكو عليه كيف وصي ولا عيسى من كم بلان ويا لني بلانا عسكتان أو آمنتان أو كنت لقى شان أو على بقتان مشر يضع أرنك بعين كيه وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة وإن يظهروا عليكم هتايدين كات كالا ظهور كوا هتايدين كحوك بطان ضد كينا المؤمنين تا
ilan idiin dhowri maayo. Iligu waa qaraabo, qaraabo abtirsiimo, tolnimo, xigtanimo, midda ma jiro. Dimaduna waa maganta. Mar kale Ilaahay uu ku soo celin doonaa aayadda, saynu ku arki doona xagga dambe. Laa yarqubuuna fii mu'minin illan walaa dhimma. Halka dambe waa ulaa'ika humul mu'taduun, halkana waa aktharuhum faasiquun. Ilaahay baa abuuray gaalka iyo islaamka iyo ummad oo dhan. Marka wuxuu kuu sheegayaa, waxaan cid kale kuu sheegayn adiguna aanad ogaan karin, lannahu yucabir camaa fi damiir. Wuxuu inoo sharxayaa rabbi waxa qalbiga ku jira. Waxa qalbiga ku jira ayaa ka warrami kara. Qolo diraasad samaysa iyo qolo istaraatiijiyadaha baadha iyo qaar wax odoroso iyo qaar wax mala awaala, midna qalbiga waxa ku jira kama soo warrami karo. Laakiin Ilaahay wuu kaaga warramay. Waxaan uu ka warramayaana ma aha gaalkii waqtigaa joogay uun arrin ku koobane, waa gaalka ilaa qiyaamaha muslim kasoo horjeeda. Wada aayaduhu aayado egaspire garoobay oo ber hore tegay maaha, mansuuqna maahe, waa qaar muxkama ilaa an yarifa allahu alarda waman calayha. Inta adduunyadani jirto waa muxkam wasaalix likulli zamaanin wa makaanin walikulli umma ilan walaa dhimma. Taariikhda marka had iyo jeer loo noqdana sidaa Ilaahay uu sheegay way ka markhaati kacaysa taariikhda. Marka laga soo bilaabo casrigii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabi maxamed oo ay aada u jeclaayeen oosaynu habeenkii dhaweyto soo tilmaamaynay, intaan waxyiga lagu soo dejinin garsoore un lahaa, macnaha wixii ay isku qabtaan ay ula iman jireen, wixii qof un lagu aaminayo loo dhiiban jiray, looguba jeclaa ayaa la mastaafuriyey. Aynu aayaadka kusoo arkaynay iyaga oo dee yidhi ama ha la dilo ama ha la xidho ama ha la mastaafuriyo, arrinkii isugu biyo shubtay kow ha laga siiyo. Waa qaraabadiisi kuwa eryaya saa u galaya go'aaminaya. Marka hore loo soo socdo gaal intuu isu tegay dadka muslimiinta xuruubu saliibiya, dhibaatooyinkii dagaaladii macaata ku dirarka ahaa kaniisadda hogaaminaysay waxay gaarsiiyeen muslimiinta, waa la ogsoon yahay. Tataarka nimankii la odhan jiray, tataarka mongoliskii ee bari kaga soo duulay dadka muslimiinta 1 milyan iyo badh ilaa 2 milyan, intaasay ka dileen baa la idhaahdaa. Marka Ibnu Kathiir marka uu ka warramayo waxa uu leeyahay, waman najaa min aطacni lam yanju min aطaacuun. Qofkii tacnigooda iyo warankooda ka nabadgalay, daacuunkii baanu ka nabadgelin. Macnaha daacuunku bakht meydkii faraha badnaa iyo dhiiggii badnaa ee qulqulayay, daacuunkii ka dhashay ayaa dadka intii badayd, intii ka hadhay baaqigiina ilaa Shaam cudurkaasi u gaaray. Maalmo dhaweyd baa waxay tilmaamaan Ciraaq dagaaladan imika ay gaaladu ka wadaan, iyagaa warbixinaha soo saaraya waxay idhaahdeen ilaa dad lagu qiyaasi karayo 800,000 ayaa 6 sannadood dagaalku u socday ayaa ku dhintay bay yidhaahdeen. Oo ciraaqiyiina ciraaq 800,000 waa sida u yidhaahdeen, waa inta iyagu sheegeen. Marka hadda waxa lagu dhufan karayaa 3, inta iyagu sheegeen waa in la yidhaah times 3 oo 2 milyan iyo badh meelaha ay tagtaa. Caalamul islaami meesha aad u dhaqaaqdaba waa noocaasoo kale oo adiga arkaya waxa ay ku raaxaysanayaan dadka muslimiinta dhibka soo gaaraya meel kastaba, meel kastaba. Taagteenada Soomaaliya oo adiga arkayso dadkii maatidii oo la gowracayo iyo islaamiyaha habrihii oo gowda lagu hayo lagu leeyahay meydkoodii baa ku qarqarxay suuqyada, ayaa haddana lagu leeyahay waa nabadgelyadii iyo dimuqraadiyadii iyo waqtigii u wanaagsanayd, ayagii gaalada iyo shayaadiinta u adeega waqtigii u wanaagsanayd bay marxaladu maraysa. Marka cumuuman waxaynu odhan karnaa sidan Ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala, markuu naxariistarada ka warramay iimaan la'aantu ay leedahay, ayaa wuxuu yidhi yurduunakum biafwaahihim wa ta'ba quluubuhum, haddana afka way idinka raali gelinayaan. Xaggana gowda lagu hayaa dadka, xaggana waa laga bustaynayaa. Soomaalida waxay idhaahdaan jiirku intuu qofka qaniino ayuu afuufaa. Macnaha malaadeen jiirka qaarkiiba wax cunee oo dadka cuna, isagoo qofku markuu hurduu cunayaa meelaha qaarkood, haddana kolkaas wuu afuufayaa si aan ugu toosin. Noocaasoo afku wuxuu leeyahay uurka ayaa kala duwan buu Ilaahay tilmaamo, saasuu ka markhaati kacay. Waa dhaqanka iimaan la'aantu ay leedahay. Ishtarow biaayaati illaahi famanan qaliilan, waxay iibsadeen aayaadkii Ilaahay bay lacag yar ku iibsadeen. Fasadduu can sabiilih, jidkiisii xaqa ahaa Ilaahay ayay dadka ka hor joogsadeen. Innahum saa maa kaanuu yacmaluun,
waxay sameeyeen baa xumaaday, laa yarqubuuna u ilaalin maayaan fii mu'minin qof ilaahay rumeeya ilan walaa dhimma, qaraabo iyo macnaa xigto iyo ballantoona looma ilaalinayo. Wa ulaa'ika hum lmuctaduun, kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Fa in taabuu, hadday ilaahay u soo noqdaan, wa aqaamu salaa, salaadda ay oogaan, wa aatawu zakaa, sakadana ay quuraan oy dhiibaan oy bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihinnii diinta idinkula walaalaha ee daaya markaa. Wa nufasilu laayaat liqowmin yaclamuun, aayadaha waxaan u cadcadaynaynaa, u saafaynaa dad garanaya, dad doonaya jahliga inay ka baxaan oo ilaahay diintiisa ay qaataan. marka laba jeerba ay soo noqotay laa yarqubuuna fiikum iyo laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma, ku tikraar ma aha, maxdaya. laakiin dabeecadda kaafirka qoladuu doonayaba ha ku abtirsadee ayaa ay sheegaysaa, ayay labada aayadood kale sheegayaan. nimankii hore laga soo waramaya cahdiga iyo ballanta iyo qayb la lahaa ha loo dhammaystira, qaybna lahaa waa dhammaaday, mushrikiintii baa haar, kuwaasibaa ilaahay uu ka soo waramay inay iyagu tol iyo ballantoona aanay ilaalinayn. kuwan aayadda dambe ay leedahay laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimmana waa yuhuudi iyaguna, yuhuudi joogay halkee madiina, kuwii makaa laga soo waramay, kuwa madiinana hadda ma dhaamaan ogaada weeye. waxaa taa caddaynaya bay leeyihin culimadu, ilaahay wuxuu uhi ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliilan fasadduu can sabiili. qur-aanku cibaaradaa inta faraha badan wuxuu ku eedeeyaa yuhuudda, nimankii yuhuudda iyo wadaadadoodii diinta iibsaday, iyagoo kuwan kaleba diintii ilaahay adduunya ay ku iibsadeen, haddana kuwana ereyga loo isticmaalaa inta badan. marka kuwii aayaadka ilaahay iibsaday si ay dadka diin la-aan ugu ridaan, dariiqa toosanna ay uga duwaan diintii ilaahay kuwa adduunya ku iibsaday, kuwaasi ma dhaamaan kuwa makaa yuhuuddu. marka yuhuudigii iyo nasraanigii iyo mushrigii marha waa ummatun waaxida, bacduhum awliyaau bacdun baynu soo marnay, waa dad tol ah, hays feeraariyeenbe magacyo hala kala baxeene, labadan tilmaamood labaduba way leeyihin. wa ulaa'ika hum lmuctaduun wa aktharuhum faasiquun liqowmin yaclamuun, waxaasoo cuduraabay qabaa, cuduradaasoo dhan iyagaa qabaa. waxaa ilaahay u raaciyey colaadani halkay ku intihoonayso, nimanka lagala hortegayo, goorma ayaa arrinkoodu isbedeli karaa? wuxuu isbedelayaa waddaday ku khatu sayrkooda, waddaday marayaan markay bedelaan, waddadii shaydaanku uu horkacayo calanka u siday bay marayaane ee diin la-aanta ahayde markay diin yeeshaan. marka arrinta laga hadlayaa maaha qolo, maaha jinsiyad, maaha xad, laakiin waxaa laga waramaya qadiyat almanhaj, waa dadku maxay ku soconayaan, maxay haystaan, maxaa hogaaminaya, waa diinta wey, diinta qadiyata diin baa. markaa aayaddu ilaahay uu tilmaamo wuxuu yihi fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. markaa ilaahay ma odhan fa ikhwaanukum fi nasab walaa ikhwaanukum fi ljinsiya walaa ikhwaanukum fi kada, ma jirta intaasoo dhan, laakiin waxa weye fa ikhwaanukum fi ddiin, haddii laakiin la waayo diinta de ikhwaanima meeshii ma taalo, laa ukhuwatun walaa ikhwaaniya, midna meesha ma yaalo. saa daraaddeed ayaynu ku arki doonaa iyadoo ilaahay aayadaha dariska u dambeeya waxa abtirsiimada la yidhaahda inaanay shaqaynayn ayaa xagga dambe markay iimaan la-aan tahay ayaynu ku arki doonaa. waxaad arkaysaa halkan qofku jariimaduu doonaya ha galo, godobtuu doonaya ha galo, intuu gaalka ahaa, kolse haddii uu ka hadho wixii xumaaya uu ku jiray oo tawbataabu ay timaado, ilaahay wuu iska daayay kaa, godob uma raacayo. innaguna sidaasaynu ku amrannahay oo qofka naf iyo maal toona loo sheegan maayo, maa axlaaha, maxaa ka wanaagsan nidaamka islaamka? mar hadduu qofkaa la ogaado inuu islaamkii soo galay, waxaabu noqdayba walaal, wacafa allaahu camaa salaf, wixii hore waa la dhaafay. marka halkaa waxaad ka aragtay dagaalka ummaduhu dagaalamaan iyo dagaalkii islaamka kala duwan. dagaalka islaamku wuxuu ku doonayaa badbaadada dadka, waxaa laga badbaadinayaa diin la-aanta, waxaa laga badbaadinayaa kufriga, waxaa laga badbaadinayaa shaydaanka, waxaa laga badbaadinayaa cadaabka ayaa laga badbaadinayaa. fa ikhwaanukum fi ddiin, mar hore aynu soo tilmaamay salaad la-aantu ayaan darada ay leedahay,
walaaltinimada way kaxaysaa. Qofku haddii uu ummadda islaamka wixii uu ku soo dhexgeli lahaa ee liiskooda uu ugu biiri lahaayo salaadii iyo sakadii uu ka tago, ee ukhuwadan iyo walaaltinimadan buu waaye. Wa aqaamu salaata wa aatau zakaa, shardigaasaa ku xidhan walaaltinimadii qofka. Wa nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun, wa in nakathuu aymaanahum buu ilaahay yidhi, hadday ballantooda jabiyaan. Aymaantu waa dhaaraha, ballantaa dhaar lagu adkeeya. Min bacdi cahdihim, intii ay cahdiga qaadeen, hadday cahdigii jabiyaan dhaaraha lahaa. Wa dacanuu fii diinikum, diintiinnana ay duraan oy wareemaan oy caayaan. Faqaatiluu, la dagaalama a'immata alkufr, madaxda gaalada, gaalada madaxdooda la dagaalama. Innahum iyagu, laa aymaana lahum, maba laha ballan iyo dhaaro. Lacallahum yantahuun, bal inay joogsadaan. Lacallahum yantahuun, inay cagadhigtaan oo ay ka hadhaan xumaanta. Kuwa cahdi la dhigateen iyo ballan, ballantii hadday isku dayaan inay idinku dagaan oo idinkaga faa'iidaystaan. Kow, mar haddii ballan la'aani ay timaado diin la'aanina timide oo diintiina ay wax ka sheegaan, marka waa dagaal. Intaas arrintuba ay ku siman dadka iyo ummadda, ummaddiiyo ilaahay waxa ka dhexeeya un diinta. Ereygaa diin baa soo noqnoqonaya. Waradiitu lakum alislaama diina waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Diintu waa waxa dadku ay ilaahay ugu xidhmaan. Waa shayga ilaahay uu rususha ku soo diray. Waa shayga ay janno ku heli karaan, cadaabna kaga nabadgeli karaan. Waa shayga ay addoonnimo ku xaqiijin karaan. Addiin waa diinta islaam. Marka ballantiina way jabiyeen, diintiina waxbay ka sheegeen. Wa faqaatiluu a'immata alkufr, aayadda markaa waxaa dhandhaminaysaa ballan la'aan, ballan la'aan iyo diin la'aan arinta ay dhashay waa maxay? Waa dagaal. Qofka dilkiisa labaas mar hadduu ballan la yeelan waayo, diinna yeelan waayo, waa faqaatiluu, walow kuwayna dhex joogaba ha ahaado. Saa daraaddeed baa culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin gaalkayna dhex jooga laftiisa ee la yidhaaha dhimiga, ee cashuurta laga qaado, ee markii hore ammaankii iyo nabadgelyada haystay, hadduu wixii lagu ballamayna ka soo bixi waayo, diintii islaamkana caayo oo uu duro, waa la dilaya. Halkaasaa baaniyaalkii lasoo joojinaya kow baa laga siinaya. Maxaa lagu dilayaa? Waxaa lagu dilayaa diintaa u caay iyo ballan la'aanta. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin mar hadduu diintaba caayo, xataa ballantu sideediiba ha ahaato, dimigaasi diintii aanu haysana islaamka hadduu caayo, isaga laftiisa waa kow. Magaca uu la baxayna waa maxay? A'immat alkufr. Waayo qofba qofka uu diinta kasii necab yahay buu kasii gaalsan yahay. Waxa aan iyada cidina isku khilaafsanayn, kadee muslimka ah, muslimka sheeganaya diinta caaya, dilkiisa cidina iskuma khilaafsana. Iyo inuu gaal yahay toona, wax wadaadaho qiil u eegay oo ka nafisiyay oo yidhi kaasi wuu sii yar jinsiyadiisa iyo kalarkiisa iyo waxaa daraaddeed buu kusii haysanayaa islaam, ma jiro. Magacaana wuu la baxay faqaatiluu a'immata alkufr, lannahu midiba midku kasii nacaybsiiye badan yahay buu kasii kufri weyn yahay bayn. Haddii kii u nabcaa loo fahmi waayo inuu a'immata alkufri yahayna waa faham koo qalloocday weeye. Kii islaamka ugu nabcaa haddii la yidhaahdo wallaahi kaasi isagu waa yumkinu tacaayushu macahu, waa la iskala tacaamuli karaa isagu kada wakada buu yahay, mubariraad badan dhibkeeday leedahay. Markay khawaarijtu soo baxeen, nimankii la odhan jiray khawaarijta ee islaamku ku qalloocday, fahamku ka leexday, ayaa mid ka mida oo khaarijiya ayaa wuxuu arkay Sacd ibnu Abi Waqaas, asxaabigii la odhan jiray, halkaasuu fartu ku fiiqay, wuxuu yidhi haadaa min a'immati alkufr. Sacd ibnu Abi Waqaas buu farta ku fiiqay, wuxuu yidhi kufaarta ugu waaweyn ee ilaahay uu sheegay waa kaa. Sacd baa wuxuu ku yidhi kadabta, bal ana qaataltu a'immata alkufr. War beenaalaa tahaye a'immatu alkufr iyo aayaddu ay sheegtay annagaa la soo dagaalanay, buu yidhi adigu fulay baa too ismaydaan aragay. Waa runtii a'immata alkufri, dee Rustum iyo Kisra iyo Qaysar bay indhaha ka soo saareen asxaab. Dagaaladii lagu xoreeyay Ciraaq iyo Eeraan iyo nimankii boqortooyadii cuslayda la odhan jiray Faris, ninkii horseedka ka ahaa,
qaadisiye iyo dagaaladii waaweynaa horkacayay buu ahaa sacd ibn abi waqaas radiallahu canhu waardaah. Marka aimatulkufri buu dilay oo meesha ka saaray oo wadada ka duway. halkan uu kani ka hadlaya markaasu ardu ciraaq khawaarijtu ilaa halkaasay u badnayday, halkan uu kaasi jooga markaa miskiinka yara daciifka noocan lahi, sacad baa aimatulkufri ka eriyay. sacad buu ku leeyay markaa waa aimatulkufri, macnaha fahamku markuu qalloocdo qofka ee diin la-aa diin yaraanta haysa iyo faham xumadu ay ku leexato, muslimka ugu weynaa aimatulkufri buu ku sheegaya, kaafirka u weynaa waxaa laga yaabaa inuu aimatulislaam ku sheego. fahamku markuu qalloocdo dhibaatadeedu leeyahay waaya. marka aayaddu saasay tilmaantay ceebta iyo foolxumada uu leeyahay qofka diinta islaamka ama caayaya ama dhaliilaya ama xaqiraya ama ku jeesjeesaya, halkaasa aayadda uu ka cadyahay. walow haba yidhaahda waan kaftamayo iyo waan iska dheeldheelayay, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. waxba ha cudur daaranin, weligaaba waan iska kaftamaya waxaa dhoo waxba ha cudur daaranin buu lahay yidhi, waad gaalowdee, walaa dhaxal baan u joogin oo tolkii baan u dhexlaynin, walaa afa iyo oori baan u joogin oo iyana ka furantay, walaa abtirsiimaan u kaasi lahayn ilaa islaamka si dhab ah ugu toobad keeno ugu soo noqdo wixii horena uu ka hadho. saasaa ilahay nimankaa uu ku eedeeyay, innahum laa aymaana lahum asaalatan, waa macnaha ballan ma leh, ballan iyo ammaano iimaan baa leh. hadduu laakiin qofku aanu iimaan lahayn ballan iyo wax la ku talagaltoona ma leh. a'imada sabcada ama quraada qiradoodu mutawaatirkata intooda badan sidan ay akhriyayaan, ibnu caamir buu habaan filayaa quraada mid ka mid a ayaa wuxuu akhriyaa fa innahum laa iimaana lahum, iimaan ma laha oo waa a'imatulkufriya la dagaalama. marka iimaan la-aanti iyo ballan la-aanti baa islaasimaya. alaa tuqaatiluuna qowman, miyaydaan la dagaalamaynin baa ilaahay uhi qolo, nakathuu aymaanahum, ballantii bay jabiyeen ay idinla dhigteen, wahamuu biikhraaji rasuul, wahamuu waxay dooneen biikhraaji rasuul, nebiga inay firdhiyaan, nebiga inay qixiyaan oo eryaan bay dooneen, waaba kii ka soo carrayba. wahum iyagu weliba bada-uukum waa idinku bilaabeen dagaalka, awala maratin kolkii ugu horreysay iyagaa idinku bilaabay, idinku maxaa ku dayseen markaa, fallaahu axaqu atakhshawnahum, miyaa ka baqanaysa, fallaahu axaqu ilaahay baa mudan kuna habboon an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum mu'miniin, haddaa isaga rumaysan tihiin ilaahay baa idinka mudan inaad ka baqataan. qaatiluuhum la dagaalama buu ilaahay yidhi, yucadibhum allaahu biaydiikum, ilaahay wuxuu ku cadaabayaa gacmihiinna gaalada, waa mid, wa yukhzihim wuu dullaynayaa, wa yansurkum calayhim wuu idinka heelinayaa, waa ka gacan sarraynaysa, wayashfi wuxuu caafimaadinayaa suduura qowmin qoliyo laabahood mu'miniin, dad ilaahay rumeeyey laabtooduna way caafimaadaysa, wayudhib wuxuu kaxaynayaa u safaynayaa kayda quluubihim mu'miniinta, cadhada qalbigoodana way iska tegaysaa marka kaafir la xoreeyo, wayatuubu allah ilaahayna wuxuu ka toobad aqbalayaa calaa man yashaau ciduu doono, wallaahu caliimun xakiim, ilaahay baa cilmi iyo xigmad ba leh oo wax idin sheegaya. qaato weyn waa abaabul aada iyo aada u weynoo ka yimi ilaah caliimahoo xakiima, oo aan cidina ka xogogaalsanayn, oo cadowga yaqaana, oo nasiixa yaqaana, oo nacabka yaqaana, oo gacalka yaqaana. waa aayaadka nimanka mustashriqiinta iyo gaaladu iminka ay ka qayliyeen suuradahan jihaadka waramaya, ee dabeetana ay leeyihiin war suuradahaas jihaadka iyo dagaalkaa qur-aankiinu ka waramayo irhaabkuu soo saarayaae manaahijta waxbarashada iyo meelaha dhallinyarada wax loogu sheego bal ka daaya, dee waa wada dagaal iyo dila midhane, ilaa waxa wax lagu soo jahaynaya waa annaga eh. dabeedna qaar baa yidhi ma sidaasaa dee waaya, haddaa waxbarashada manaahijta ka gooya dee haddaa. duwal alkhaliij qaar badan bay ka dhacday oon aayad jihaad iskuul loogu fasiri karaynin iyo madarisa doona caruurta, oo la odhanaya may aayaadkaasi way nagu way kicinaya abaabul bay ku samaynayaane bal wax kale. tafsiirna hadalkeedaba daah, khudbadna kaba daaba, oo dee khudbaddii waa in lagaga hadla uun arrimaha dikriga iyo khushuucda salaada iyo soomka sunnaha ah iyo arrimaha, laakiin jihaad walaa siyaasa walaa suuratu tawba walaa suuratu lanfaal arrimaha lama soo qaadi karo.
لأنه جهاد هي قتال أي وقتيا وحي نقدن وح آدي آد عجيبة أرن كوح تاجين تا آيات أي نقولها الله يسيلها إن الله الله سبحانه وتعالى ألا تقاتلون قوما ألا وعناوي استفهام كاس وعنان حاول أدق على مي وإذا قلت شبيه بلا كيلا إلى هؤلاء إلهي أطعمها بروح الله بلا نذين ما إذا كميت تلقلين إن الله وضع مر الله هذا waxay saareen dadkii ugu mudnaa ee aragiisa insaanku markuu arko ummada ugu sharaf badanay oo Nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) kiiba qaxiyeen rasuulkii ugu sharaf badnaaba waxay ka eriyeen goobtii dhulka Ilaahay ugu sharaf badnay oo Maka ah markii la eriyay saas uu soo eegay Nabigu Maka wuxuu yiri innaki ahabbu ardillahi ilay walawla annahum akhrajuni ma kharajt aw kama qala (alayhi salaatu wasalaam) dhul oo dhan halkaas aan ugu jecelahay haddana iga saarina kama baxay ee rasuulku (alayhi salaatu wasalaam) dagaalkana iyaga idinku bilaabay marka waa imisa sababood balan la'aan baa dhacday way idin qixiyeen waana idinku bilaabay marka asbaabtaas waqtigii rasuulkana way jirtay waqti walba dadka muslimiinta way haysata intay la balaabaan inay kaga baxaan dalkooda iyo dadkooda inay ka qixiyaan ama si toos ah ugu bareereen ama si dadban oo inay iyaga madax isu geliyaan dagaalna had iyo jeer deeyagaaba bilaabayaba balanta saabta uga baxaya waa inay bilaabaan intana asbaabaha nabiga iyo asxaabta ay ku sameeyeen ummada islaamka had walba way ku hayaan waa asbaabta keenaysa macnaha caqliga iyo sharciga iyo fidrada abuurka caadigiiba keenayo qofkii hadduu noocan yahay inaana dee adigu madaxa hoos u dhigin ilaahay baa dadka yaqaano ummaddii buu la hadlayo wuxuu yidhi atakhshawnahum buu lahay waa su-aal miyaa baqateen miyaa baqateen baa ilaahay wuxuu kuwan waa ka cabsateen iyagoo idin mastaafuriyey oo idin eriyey oo idin qixiyey oo idin dilo idin ku bilaabay miyaa baqateen waa su-aal nabigii asxaabtu asxaabtana ilaahay ka raali noqda rasuulkana sala allahu calayhi wasalam xariisiiyo nabadgelyo ilaahay hasiiyo may baqanin laakiin inaanay baqanin ilaahay baa uga markhaati furay min almuminiina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan muminiinta nabi maxamed garab jooga waxaa ka mida baa ilaahay wuhi rag wixii ay ballan qaadeen fuliyey iyo qaar sugaya wixii ay ilaahay isku ogaayeenna may bedelin ayaa ilaahay wuhi isagaa uga markhaati furay fasawfa yaati allahu biqowm yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almuminiina acizatin cala alkaafiriin intaasoo markhaati baa muminiinta u dhacay laakiin waxaan u malaynayaa su-aashani inay nooca imaka xaadir ka haysato atakhshawnahum فالله أحق أن تخشاه إن كنتم مؤمنين هذه الشهادة هي إيمان جرا إلهي بام مضان إنا كعبسطا عبسطا ذاتك مسلم كقلبي قيسة قشي واتي إلهي كعبسان لها ينبي كافر إيهو كيسة إيهو رمرك وشاكت إيهن شباد ديس تي إلهي كعبسان لها ينبي كان كعبسطا وكسي ورمي نبي محمد عليه الصلاة والسلام ومدى إسلامك هيبد دي أي لها ينبي مركي هرقال iyaga uu ka haybadeysanayay ayaa qalbiga gaalka intoo laga siiba iyaga qalbigooda la gelinay wagaas ayuu gaalka ka haybadeysanayaa waa marka cudurka wahanka la yiraahdo ku dhaco haddii nimanka la iska celiyo dulmiga ay ku dulmiyeen kibirka idinku kibrayaan muslimiinta haddaad tihiin haddii iska waabisaan oo iska celisaan lixdan faa'iido ka soo baxayaba ilaahay wuxuu lixdan faa'iido oo guul iyo horumar ah iyo caafimaad iyo hanuun ah ayaa ka soo baxaya nin kugu foogan oo aada iska dhicisay intanoo arrimood baa ka soo baxaya baa ilaahay wuxuu kow yucadibhum allahu biaydiikum ilaahay kuwan kale cadaab buu u qoraye dadka muminiinta ah awliyada ilaahay gacmahoodu ku cadaabaya oo noocyada cadaabka kaafirku waa qayb baa ka mida muminiinta gacmahooda ilaahay ku cadaabaya waa cadaab midda labaad waa yukhzihim wuu dulaynaya maalan haddii ilaahay uu dhulka la rago ama gantaala uu ku sii daaya ama dee waxaad arkaysa balaayo faraha badan ee boqolaalka kun ka dilaya markay ku dhacaan waxay yidhaahdaan waa aafad dabiiciyaa dhacday aafad dabiiciya ilaahay baana cadaabay ma odhanayaan laakiin waxay leeyihiin musiibooyinka dabiicigaabaa meel hablaayo ku habsaday dulliga markaa aada uma dareemayaan way yuqsihim laakiin marka dad muminiinahoo iyaga la midahoo bani aadamhoo basharihi oo ishayeen markay indhaha ka soo saaraan oo waddada ay jiijiidaan markaa waa yuqsihim dulli bay markaa aada u dareemayaan
war musiibo dabeeci naguma dhacin dad caadiya ayna laayeen maxay noo laayeen markaa dulli waa kuwa had iyo jeer taariikhahooda dowladay ku qortaan black liiska liiska madow waayo kuwaas berigaa caynkaasay nabadeen kuwaas saasay na yeelay kaas saasay yeelaan black liiska waxay ugu qoranayaan dulligii lagu sameeyey bay dareemayaan wayna dulleysteen bay leeyihin inagoo sharaf lahayn oo cizi lahayn oo kibirsanayn bay ina dulleeyeen mar kadib markay ina karbaasheen wayukhzihim wayansurkum calayhim ilaahayna wuu idinka helinayaa mar haddaa gacan saartaan oo ka raysaan dee nasrigii ilaahay ba hesheen nasriga ilaahay waxaa ku helaysaan inaa iska dhicisaan laakiin inaa gidaara farfadhiisataan wayansurkum calayhim maaha oo dadku qofku mar hadduu sidiisaba isdhiibo nasrigii waa ka fogey nasriga wuxuu ku helayaa marka uu ilaahay qaato taladiis wayashfi suduura qowmi lmuminiin muminiinta laabahoodana wuu caafimaadinaya qolyo muminiina laabahooda caafimaaday eeg halkan aayaddu may odhanin wayashfi suduurakum laabtiinna caafimaadaysa ma odhan nasku laakiin wuxuu yidhi qolyo kale oo muminiinahoo idinkiinan aan ahayn bay laabtiinnu caafimaadaysa oo waa dad aan iyagu meesha jooginba halkan ay isku laysteen iyo gaalka halkaa kaga adkaateen dad aan joogin oo muslina oo adduunyada kale ku nooloo iyagu ay bukaasayeen ay dilayeen gaaladu ay ka xoog badnaayeen oo itaal daraa ayaa neefsanaya odhaya dee war hadday halkan inagu dileen soo kuwa nimanka halkaaba lagu dilay hadday halkan inaga adkaadeen dee meel lagaga adag yahaa jira taasina waxay keenaysaa in rag ciilana ciilkii uu ka boo wayudhib kayda quluubihim cadhahaysayna ay ka baabo oo ilahay uu ka tagsiiyo wayudhib allaahu kayda quluubi lmuminiin mu'miniinta cadhadii haysay ayaa ilaahay uu ka nafisinayaa ilaa qofku had iyo jeer haddii laga xoog bato cadowgiina waxba gaari waayaan wuxuu heeliyana uu waayo inuu ciil iyo cadho qarxo ayaan waxba ku ahayn macnaha uu ciil iyo cadhodha dhinto ayaan ku ahayn laakiin kolkoo arka cadowgiisii oo laga reeyay oo walaalkii ka reeyay laabtiisaa caafimaadaysa waxaa kaloon baciid ahayn in lagu fasiro wayashfi suduura qowmin muminiin wayudhib kayda quluubihim tafsiirka loo badanya waa kaa hore laakiin ilaahay baa idinka helinaya iyaga dadka muminiinta ee walaalihiin cadhadii iyo ciilkii idinka idiin qabeen iyo colaadii dhexdiinnuna way caafimaadaysa colaadii dhexdiinna iyo laabtiinna xiqdigii ku jiray wuu baxayaa cadhada isu qabteen way baxaysaa oo ummaddu had iyo jeer markay gudaheeda islayso ciil iyo cadhaa ku badata ciil iyo cadhada iyo naxliga iyo nacaybshiyaha ayaa aada u bata laakiin hadday intay midoobaan ay garbaha isqabsadaan ay cadowgooda gartaan iyagoo midaysanay dhan u wada jeedsadaan colaadii dhexdoodaa baxda colaadii dhexdooda ayaa markaa baxaysa had iyo jeer baa markaa ummadaha sheeya waxay isku dayaan si aan dhibaata dhexdooda u iman ama aanay iyagu isu khilaafin ama aanay madaxda iyo raciyadu isu khilaafin daa'iman kharash aada u badanna waa lagu bixiyaa in badanna waa loo fikiraa in ummadda cadow loo sameeyo yuu jirin be waa in la abaabulaa waa kii brofesorkii jaamacadda ingiriiska la dhan wax ka dhigaya wuxuu lahaa ummadaha ummadda si loo xukumi karo waa in cadow loo sameeyaa buui weliba haddii dhulka laga waayo waa in dayax gacmeedka laga baadi doonaa buui cadowga oo la yidhahdo dee kaasaanu idinka haynaa haddaannu imika soo dayno waa idin liqi doonaa maalinba magac buu cadowgaasi la baxayaa maalin shuuciyad buu la baxayaa maalin islaam buu la baxayaa maalin irhaab buu la baxayaa magacyo kale isagoo le inaynu aragnana waaba iska suuragal marka istaraatiijiyadaasaa laga duulaya dabeetana raciyadoodii marka wax fara badan lagu akhriya waxay odhanayaan dee hebel hebeladaanu haysanaaba ha iska joogaba ha noo xumaadee laakiin hebeladaa kale la sheegayaan u haysanaa ha noo joogo marka quluubtiinnii iyo quluubtiinniba caafimaadaysa way idin midoobaysaan wixii dhexdiinna habaa baaba'aya haddii cadowgiinna garataan oo jihaysantaan wayatuubu llaahu calaa man yashaa arrinta lixaad ilaahay cidduu doonayana uu ka tawbad aqbalaya oo dad badan oo tawbadda u soo jihaysanaya iyo islaamka ayaa jira oo waa iska macruuf dabeecadda bani aadamka cidda adkaata gacan sarraysa inuu iska weheshado oo liiskeeda uu isku qoro had iyo jeer cidda laga reeye laga adkaada ee markaa hasiim jabitaanuu ku yimaadana dadku way iska fogeeyaan oo anigu kumaan jirin iyo marka horeba maan taageersanayn iyo wuu khaldanaayo guushana waa la dugsadaa hasiimada iyo jabitaankana waa laga firdhadaa oo waa laga gacan taagta marka haddii guulaysataan dad badan baa toobad keenaya wey dad badan ayaa toobad keenaya oo islaam ku soo jahaysanaya oo dabkaa baxaya dabkooda kusoo qabsanaya in lixdaa faa'iidaa ka dhalanaya
wallahu caliimun xakiim. labadaa sifuu ilaahay leeyahay oo aan cid kale lahayn, cilmi iyo xikmad wada socda. xikmadda waxa weeye shay walba meesha ku haboon in la dhigo, cid walba waxa ku haboon in loo sheego, taasoo cilmi hagayo. am xasibtum buu ilaahay yidhi, ma waxaa malayseen an tutrakuu in laydinka tegayo laydin daynayo. walamaa yaclam illaahu, iyadaanu ilaahay ogaanin, alladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mid ee jihaadaya, jihaadku ka dhab yahay, iyadoonu ogaan oonu dad kale u muujin, iyadoon halkaa la gaadhin, ma in laydin daynaya moodeen, ha moodina. mar labaad, kuwaasoo walam yattakhiduu aan yeelanin waliijatan, saaxiib aan ka dhiganin, saaxiib hoose aan samaysanin, saaxiibkaas oo min duuni illaahi walaa rasuulihi walaa almu'miniin, ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta cid aan ahayn saaxiib aan ka dhiganin. wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, ilaahay baa xogogaalah waxaad samaynaysaan isagaa xogaalo. taasaa ilahay u tilmaamay. ummaddu imtixaan bay maraysaa. dalika walaw yashaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, hadduu ilaahay doonayo isagaaba ka argoosan la, cidba kuma haleeyan. malaa'igtiisa mid ka mid unba odhan lahaa, hurguf kuwan intii qaarad ku noolba, maalin hurgufama saacado, laakiin waan isku kiin imtixaanayaabaa ilahay u dhe. halkana wuxuu tilmaamay, ma waxaa moodaan in la idin daynayo, inaa ilaahay idinma daynayo. ilaahay waa u imtixaananti, imtixaan buu idinku wadaa. wuxuu imtixaanayaa dadka, dadkii baa ishuwan, way isku dhaawada dhex jiraan, islaam bay wada sheeganayaan, qaar baa ilaahay iska dhaadhicinaya, waxaan ahayn isu sheegaya. marka waxaa ishuwan buu ilaahay kala saaraya. laydinkama tegaya, ha u malaynina in la idinka tegayo waa laydin imtixaanaya. laba shay baa laydinku imtixaanaya. midi waxa weeyaan jihaadka, iyo waxaan ilaahay uu idin faro idinku addoonsaday camalka naf iyo maalo la bixiyo. labadii kugu qaalisanaa ood bixiso, kaa inaad bixisiyeen kale waa leegaya, waa mid. iyo midda labaad oo ah albaraa min alcaduw, qof ilaahay ka beri noqda inaad adiguna ka beri noqoto, inuu qofkii kala garto yuu xidhiidhinayaa oo sokeeya ah, iyo yuu ka beri noqonayaa shisheeya, labadaa inuu kala garto. labadaasibaa markaa arrimood baa laydinku imtixaanaya. dabeetana qofka ilaahay u hiiliya, ee diintiisi u hiiliya, ee mu'miniinta u hiiliya, kii cadowga ilaahay u ahaana ka beri noqda, kaas imtixaankii uu gudbay, ka kalena uu ku fashilmay oo uu ku dhacay. ilaahay saasuu inoo sheegay qur-aankiisa kariimka ah, aayaddan oo muxkamahoo dee san aayadihii ugu dambeeyay xagga nusuulka, saasaa ilaahay uu ku imtixaanay. ummaddu la hadlayaana waa dadka islaamka ku abtirsaday, muslimiinta weyn. am xasibtum an tutrakuu, ma waxaa moodeen in laydinka tegayo oo aana ilaahay idin imtixaanaynin, ama sidaa isu huwanaanaysaan, ha moodina. walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, iyadoonu ilaahay ogaanin kuwa jihaadaya idinka mida, wuxuu ogaanayaa kuwa jihaadaya idinka mida, siduu imtixaanka idinku wada, waa mid. midda labaad uu idinku imtixaanayaa waxa weeye, walam yattakhiduu min duuni illaahi, aan ka dhiganin inta ilaahay ka sokeysa, walaa rasuulihi, iyo rasuulka cid aan ahayn, walaa almu'miniina, iyo mu'miniinta cid aan ahayn, waliijatan, saaxiib hoose aan ka dhiganin. waa qof jihaaday oo ilaahay, rasuulka, mu'miniinta cid aan ahaynna aan saaxiib hoose ka dhigan. marka ka nabadgalay waa kee? waa ka ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintana jeclaaday, ee ku tiirsaday garab iyo gaashaan ka dhigtay, jihaadayna. ka labadaa laga waayeyna waa ka markaa isaguna imtixaankii ku fashilmay. saas imtixaankaasaa socdabaa ilaahay. maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calay xataa yamiisa alkhabiisa min adayib. waa aayad kalaan akhriyay. maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi, mu'miniinta ilaahay kuma daynaya sidaa ay isu huwayiin, ilaa ka xun iyo ka wanaagsan u kala saaro. waxaa halkaa ka muuqanaya ayadaynu ka faa'idaysanay waxa tajaaribka la yidhaahdo iyo dhacdooyinka soo maraya ummadda islaamka, waxay kala saaraan dadka ilaahay ku kala shaandhaynaya, oo balaayo way tahay dadka lagu imtixaanayo, lagu salliday, oo naf iyo maalba uu ka baaba'ayo, laakiin haddana ka islaam dhab ahaa iyo ka kale aada u kala muuqda, oo musiibo waloo dhacdaba faa'iida ka soo baxda dadka lagu talageli kara iyo dadka kale, labadaasaa kala muuqda waaye. waxaa haddaba ilaahay uu tilmaamayaa subxaana aayaadkan soo socda, diinta ilaahay inaanay kala soconayn, macnaha inaanay kala qayb ahayn, mid keliya wada socota ay tahay caqiidadeeda iyo cibaadadeeda iyo iimaankeeda iyo jihaadkeeda iyo soon iyo salaad iyo masjid,
waa diin isku wada dhammaystiranoo qof dadka mu'miniinta ilaahay ku wada addoonsaday inay la yimaadaan. Marka arrimihii mashaacirta iyo muqadasaadka iyo masaajidada iyo dadka ehelka u ah iyo kuwa aan ehelka u ahayn meel kaga dhacay, taasaa ilaahay halkan kaga hadlaya, iyadoo jihaad laga hadlayo, haddana masjid laga hadlaya, iyo cibaado iyo salaad, iyo masjid camiridii bal ka waran. Masjidkuna waa halkaa la degan yahay ee nagaadiga lagu yahay, ee dadku iska dhex fadhiyaan, iskaga khushuucsan yihiin. Jihaadkuna de waa meesha boorku ka duulaya, dhiiggu daadanaya, lagu dagaalamaya, labadiiba isku lifaaqad. Saa daraaddeed ba had iyo jeer a'imadii salafku takhasusaadka iminka la sheega had iyo jeer may kala lahayn, waqtina xadiiskay qori jireen, waqtina xaramkay tegi jireen xajka iyo cumrada, waqti kale salaadoo dheer bay ku tukan jireen, xaramko tawaafkay badin jireen, waqtina jihaadkay u rixlaysan jireen. Sidaasaa ay ahaayeen dadka maaragtay salafuna saalix, dadkii sida miyirka qabee wanaagsan diinta u fahmay. Waaye sababta aayaddan ay ku soo degtay waxay ahayd Cabaas bin Cabdilmudalib, waa tii aynu soo marno dee nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa markii Beder raggii la qabtay maxaabiista ahaa buu ku jiray, waa la canaantay. Marka ragga isku ladahaayeen in ragba canaantay, waxa war Cabaas ilaa sanadanaad soo la soo jiiftay adeerka adigoo nabigiina adeer u ah. Markaasaa nabigii soo qixisan, haddana ka daba timaad colkii usoo raacday, canaan baa ku dhacday. isaguna markaa wuxuu isku dayay inuu istifaaco, wuxuu ihi dee waxbaha noogu faanina inaa islaamka nooga horreysteen, aan laba waanu islaamnaye, laakiin haddana qudhiga iyagu maanaan dadaal yarayne, waxaanu ahayn buu ihi, amaa wallaahi laqad kunnaa nucamiru lmasjid alxaraam wanafuku lcaani wanaxjibu lbayt wanusqi lxujaaj. sa aayadda dambe sheegayso, anaga laftiga iyagu maanu dadaal yarayn buu ihi, ee masjidka ilaahay baanu camiri jirnay, qofka la haystahaa baanu la soo qafaasho, waanu furan jirnay, waa sii dayn jirnay, cadowgaanu ka sii dayn jirnay. Sidoo kale dadka xujaajta iyo kuwa soo cumraysanaya iyo sharaab badan iyo raashin ayaan u diyaarin jirnay. Marka wuxuu ku faanay sadaqo iyo camiraad masjid iyo ixsaan la sameeyo intaasoon iimaan lahayn. Waa guri cimaaradahoo qofkii uu ku faanaya inuu dheereeyey, laakiin hawada ka dhisan, hawada ayuu ka dhisan yahay, oo sees baanu lahayn. Marka cidina kuma xisaabtamaysa waxaas inuu dhisan yahay. Mar haddaanu shaygaas wixii uu ku taagnaan lahaa jirin, waxaa la leeyahay war waxaasi wuu dumaya, waxaa dhistay wax jira baha wuu dumaya, wuu sii socdaaba. Saasa ilaahay ugu jawaabay subxaanahu watacaala, acmaasha iyo camal waloo la qabanayaaba asaaskiisu waa iimaan. maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma haboona baa ilaahay yihi, waxbayay ku faanin, an yacmuruu masaajid allah, inay masaajidada ilaahay camiraan, shaahidiina iyagoo ku markhaati kacaya, calaa anfusihim naftooda, bilkufri gaalnimo, iyagoo inay gaalayin qiranaya, oon dafirsanaynba gaalnimo. ulaa'ika kuwa xabidat acmaalhum, camaladoodu way bureen, wa fi nnaari hum khaaliduun, naaraha ilaahayna way ku waarayaan. innamaa yacmuru masaajid allah, ilaahay masaajidadiisa waxaa camira. tacmiirta waynu fasiriye, man aamana billaah, cidda ilaahay rumaysay, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamahana rumaysay, wa aqaama asalaah, salaadana oogay, si qurux badana tukaday, wa aata azakaah, zakadana bixiyey oo quuray, oon ku bakhaylin, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila allaah, ilaahay mooya cid kale aan ka cabsanin. shantaa arrimood qofka isku dhaabay ee isu geystay, kaasaa masaajid camiri kara. facasaa waxaa dhab ah ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu min almuhtadiin, inay noqdaan kuwa hanuunsan baa dhab ah. hanuun waan u qiray baa ilaahay wuri, kuwa intaa isku qoofalay. sidaasibaa arrinku noqday, jawaabtiina saasay noqotay. marka mushrik inuu masjid camira ma aha, macnaha laga fahmayaa waxa weeye, yay ku faanin iyagu inay masaajido camireen, idinkuna dee ha ka yeelina inay masaajida camiraan. inuu idhaahda masjid baan camiraya, idinku ha ka codsanine, waa hawl idinka idintaale ka eriyo idinku camira. marka haddii ay jirto muqadasaadka meelaha laga haysto dadka muslimiinta iyo masaajidadooda laga haysto, ayaa iqraa ilaahay uu ku sameynaya ku abaabulayaa dadka muslimiinta ah uu leeyahay, dii masjid kani kii lahaay hayn lahaay sheegan lahaa inuu camiro maaha, idinku ka kaxeeyo camiroo siraada dee masjidka ehelkiisii idinka ah, kan ehelkiisii maa laga eriyo, ha laga eriyo. waaye labada macnaba waa laga fahmay, isdayuu ammaan ku doonin idin halo.
sidoo kale dee inaad tidaahda maaha masaajidkii wuu dumayee. qaarkood baa hay-adaha samafalka ula tegeeno sayidhaa warniya waa idinkan dhise madaaris dugsiyada iyo xanaalooyinkii waa idinkan dhise masaajidkii baa naga dumee bal noo dhisa. Te waxay yidhahdeen diinta miyaan idinla leenay, diintu waa tiinii, maxaa masaajkiina naga quseeya? Nin masaajkii dumin balaa hadduu dubbo u helayo ayay yidhaahdeen noo tarmiimiyo noo dhis. Waa qofku marka fahamkuu ka liito ee dhibkeeday leedahay. Lidaalik baanay ugu jirinba liiska wax masjid la yidhaah iyo madarasad qur-aan iyo diin lagu dhigto, iyadoo iskuullada laga yaabo iyo waxyaabaha kale inay tuulada aada ugu badan yihiin oo qaarkood xoolahaba lagu xaraysto, haddana haddii masjid iyo malcaamadii waxay noqoto shaqadooda ma kaka doonayaana dee wuxiiqaya an yacmuruu masaajid allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Labadaasaan isqabanayn labada, halkanna waa markaskii diinta iyo xaruntii iyo saldhigii nuurku uu ka soo burqanayay, kana madowgiibuu xambaarsan yahay, kufriguna kaafirkuna kufrigii madowgii buu xambaarsan yahay. Marka qof dee madowgii wataa inuu siraad keeno maya, faaqidu shay laa yuctiihi, qofka wax ka faramarani kuma siiyo. Isagu hadduu sheegta inuu wax camirayana in wataa inuu tusaalaha hore uga soo bixinayo asaaskii baa ka maqan oo iimaankiiya. Marka ulaa'ika xabidat acmaaluhum, camalkooda buraa, wuu buray camalkooda. ereygaasi qur-aanka marar badan buu inagu soo noqnoqon doonaa. xabidat macnaha badalat ma yidhaahdo qur-aanku, dahabat ma yidhaahdo, laakiin xabidat ereygaasaa qur-aanku u dooraa. xubuudka culamaa luqa sida ay dee tilmaamaan, xubuudku waxa weeye neefka xoolaha ahi markuu foofo ee uu daaqo meel geeda jilicsan leh, geeda milikah oo aada u jilicsan. neefku aada buu geedaha u cunaa, cunaayo dabeedna intii tankiisu u ahaa buu ka badiyaa, kolkaasuu aada u dibiraa. kadibna ama wuu daratoodaa ama wuu qarxaa ama dibira daraaddeed bay caloosha dilaacdaa. birta in lala soo gaaro lagu gowracayo in kale ku siman yahay. neefkii oo durdurinaya oo soo carraabaya oo lalahaa war galabtaabu u gashi roon yahay oo u qurux badan yahay ayuunbaa dhinacaa u duulaya, soo calooshii baa qaraxday, mindida lala soo gaari kari maayo. marka noocaasoo kale weeyo nimankii oo loobahan weynaayo siraadkooda iyo warshadahooda iyo dayax gacmeedyadooda iyo dee rag aad ba u majiiranayo lalahaa, wallaahi kuwani mucjisaad badan ayay caalamka kusoo kordhinaya oo nimanku wanaagsana war caqliga waxaan sameeyay mid laga hadhaba maaha, iyadoo saa loo majeeranayo ayuunbaa la waayaya. xabitat acmaalum, markaasay burayaan, ay bururayaan. marka kii aada u hanweyneed markaad meesha ka weydo faqad xabita, camalkiisi wuu buray. wax alla wuxuu bixinaya iyo waxba kasoo qaad male, waa neefkaa qarxay oo kale, wax qarxay weye, naarta ilaahayna way ku waarayaan. saasaa qur-aanku. marka wax aan marka hore muuqaal fiican lahaa oo foolxumo dhaqso ah ku dambeeyey ayaa xabitat qur-aanku isticmaalaya. marka nimankaa muuqaalkooda wanaagsaniyuu idin hodin, halka uu ku dambaynayaa waa dibradilaacaas, dibradilaacaas uu ku dambaynaya. masaajidada ilaahay waxaa camira qof mu'min oo ilaahay iyo aakhira rumaysan oo soon iyo sakaleh, salaad iyo sakaleh, arkaan islaamkii iyo arkaan iimaankii wey oo ilaahay ka cabsanaya, kaasaa masaajidda camira. tacmiirta masjidkuna waxay noqonaysaa dhismihii la dhisayay, waa tacmiir wey. waxay noqonaysaa cilmigii lagu akhriyay, waxay noqonaysaa cibaadadii lagu cibaadaysanayay masjidka, waxay noqonaysaa nadaafadii masjidka ilaahay la nadiifinayo, la udgoonaynayay si dadku ay u jeclaystaan oo ay u yimaadaan. tacmiirtu waa dhan kastaba maadiyan wa macnawiyan, si kastoo masjidka ilaahay iyo goobtan muqadaska ah rabbi lagula xidhayo loogu horumarinayo wey oo loogu wanaajinayo, taasaa tacmiira. tacmiirtuna maaha keliya in la dhiso masaajid qurux badan oo la sameeyo iyadoon cilmi iyo cibaado lagu haynin oo xamaamku u galayo dhasku uu duulayo, taasi tacmiir lama yidhaah. taa waxaa ka muhiimsan isaga oo sarabaho cariishaho qorya ah in cilmi iyo cibaado lagu camiro, sida masaajidkii rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. masaajidkii rasuulku dee wuxuu iska ahaa qorya taagtaagan iyo sarab dusha ka saaran oo roobka celinayn, laakiin haddana muxuu ahaa dee marka xaruntii dadka muslimiinta buu ahaa, siyaasadooda iyo awooddooda ciidan iyo jaamacaddoodii buu ahaa, halkii multaqihii iyo naadigii dadka muslimiinta isugu imanayeen ee quluubtooda isugu xidhaya buu ahaa, wax walbuu ahaa masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. marka qiimahaasuu leeyahay masjidku ciddaba helkiina waa sidaa hawsha u taalaana waa taa, kuwa ku faani karaana waa kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam
wuxuu tilmaamayay qofku mar haddii masjidka ilaahay lagu arko yataraddad ilayhi, isagoo kusoo noqnoqonaya in iimaan looga markhaati kacayo. Todobadu ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha wuxuu ku daray maxay, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masjidka kasoo daldalan yahay oo masjidka u fikirayo, ku fikirayo, kusoo noqnoqonaya. ajacaltum buu ilaahay yidhi, ma waxaa yeesheen siqaayat alxaaji, xaaji la waraabiyo, biyo la cabsiiyo ama sharaab, wa cimaarat almasjid alxaraam, iyo masjid alxaraamka oo la camiro, dhisma lagu camiro, kaman mid miyaa kala mid dhigteen aamana billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay iyo aakhiro rumeeyey, markaasay iskala mid dhigteen, wajaahada fii sabiili illah, ilaahay jihaadkiisana ku dagaalamay. Laa yastawuuna cinda allah, labadaas ilaahay agtiisa ma sinaba, rabbi yidhi, wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, dulmi falayaasha ilaahay ma hanuuniyo. Alladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, rabbi daraaddii u qaxay, wajaahaduu fii sabiili illah, jihaadkana ku galay ee ku dagaal galay, biamwaalihim wa anfusihim, dadkood naftoodiiyo maalkooda, acdamu kuwaasaa weyn darajatan, xagga abaalmarinta, cinda allah, ilaahay agtiisa kuwaasaa darajo weyn haysta, waulaa'ika hum lfaa'izuun, kuwaasi way horumareen, yubashiruhum rabbuhum, ilaahooda wuxuu ugu bushaaraynayaa, imikaba dhegaysto, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka timi, adduun iyo aakhira leh, wa ridwaanin, raalli noqosho uu ka raalli yahayna wuu ugu bushaareeyey, wa jannaatin, jannooyinna wuu ugu bushaareeyey, uu diyaariyuu ku casuumi doono, jannooyinkaasoo lahum iyagu ay leeyihiin, jannooyinkaasoo fiihaa naciimun muqiim, nicmooyin daa'imuhoon laga gurayn oo laga gaboobayn ay ku haystaan, khaalidiina fiiha, abadan weligood bay ku waarayaan, ina allaha cindahu ajrun cadiim, ilaahay agtiisa waxa ahaaday abaalmarin aada u weyn. saasaa ilaahay uu kala xukumay dadka. Dadku haddii la yidhaahdo diin la-aan idinku iskala xukuma, daliil la-aan iskala xukuma, ninba wuxuu doonu sheeganaya, haddii caqliyaadka loo noqdo, caqliyaadka iyo caadaadka, oo aan cilmi sharciya loo noqonin, dee nin waliba shakila-aan buu isqancinayaa inuu isagu hanuunsan yahay, inuu isagu toosan yahay. Bal iminka dadka marka diinta aan xaggeeda waxba lagu qiimeynay, bb sida miyaa dhegaysan doodaha ka baxa, bb sidan u dhegaysta marka la yidhaa beri dhaweyda waxay soo daynayaan arrimo diinta ku saabsan, diinta laga doodaya, ayaa ka doodaya dad aan aqoon u lahayn baa ka doodaya, dad aan diin waxba ka aqoonin oo laga yaabo faatixadii alifkii berigii loogu dhigay balcaamada ay ugu dambaysay, ama muslimnimadiisaba laga shakisan yahay, ay yidhaahdeen intay miiska u saareen diinta ka dooda, midiba markaasuu qarda jeex kolba gidaar buu midi isku taagaya, kani markuu yidhaahdaad leeday talabka kale muu ka rayna wuu kasii daraya. Maxaa keenaya tan? waxaa keenaya ummadda marka aan aqoon diineed oo hagaysa iyo maqaayiista qur-aanka iyo xadiidka see wuxu qiyaasta marka layskala baxo, dee aaraadu waxay noqonaysaa wax lala yaabo oo faraaralay noqonaysa. Waa kaa nebi maxamed iyo asxaabtiisa dee mushrikii maka fadhiya ka eriyey ayaa u faanaya oola masjidkii aana camiray oo hagaajiya adugu, dee maxaad waad dhaqankiina waad khilaaftay, aabayaashii baad khilaaftay, diin cusub baad keentay, marka anaa kaa wanaagsan baa bukuleeya waaya. ilaahay baa sidaan u kala xukuma. Tani waxay ina tusinaysaa marka la doonayo dad in si wanaagsan loo kala xukumo in diin iyo daliil lagu eego, siduu ilaahay dadka u qiimeeyana loo qiimeeyo, saasaa wax lagu fahmi karaa. Haddii kale maan rag waa mudacyo isdhaafay unbay ku soconaysa. ajacaltum, istifhaamku waa inkaari, diidmo siqaayat alxaaj wa cimaarat almasjid alxaraam, xaaji la waraabiyo, masaajid la rinjiyeeyo, la nuuradiyo, kacba la nabnabo, intaasoon iimaan lahayn, oon diin lahayn, oo dagaal islaam leh, islaam kula dagaalanteen, ma taasaa kala mid dhigteen qof ilaahay rumeeyo, aakhira rumeeyo, jihaad galo, naf iyo maalba ku dagaal galay? ilaahay wuxuu anaa idin kala xukumay, laa yastawuuna cinda allah, wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, iyagaa daalimiina. Saasay u kala tageen, ilaahay agtiisa ma sinna, ilaahay agtiisa sida aanay u sinnayn baa dadka muuminiinta agtoodana aanay u sinnayn. Wuu ku sii celiyay ilaahay, qofka ilaahay rumeeyo, jihaadka galay, naf iyo maalba ku dagaalamay, acdamu darajatan cinda allah, ilaahay agtiisa kaasunbaa darajo weyn, kaasaa darajo leh, kaasaa liibaanay. Waa arinta labaad ee ay heleen. Wuxuu isku marka hore rabbi sheegay camalkay qabteen, markaas wuxuu abaalmarinay helayaana ku xigsiiyey, saasay isugu lifaaqantay. Waa xukunka ilaahay, marka hore qofka camalkiisii baa la qiimeeyey, inay kuwa maaragtay qiimo badan yihiin ilaahay agtiisa. dabeedna waxa la yihi waulaa'ika hum lfaa'izuun, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaanin wa jannaatin khaalidiina fiiha,
shanta arimood bay leeyihin, shan arimood bay sameeyen, shan arimoodna way leeyihin. Xukunkii Ilaahay sidaasuu noqday subxaanahu watacaala. Inta loo ordaya addoommuhu ordayaana waa inta ifka waxaynu u joognaa inuu Ilaahay naga raali noqdo, aakhirana jannadiisayna geliyo, waaba intaaba. Qofku camal kasta uu qabanayo waxa uu leeyahay maxay? Ilaahay ma kaaga raali noqonaya? Tolo mise wuu kugu cadhoonaya? Tallaabo kasta uu qaadayo intuu adduunyadan joogo, dabeedna wuxuu xulanaya oo uu baadi doonaya isagoo diinta ka qaadanaya, wuxuu Ilaahay uu kaga raali noqonaya ayuu baadi doonaya mar walba. Naftiisu haba diido, dadkuba ha ka soo horjeedaan, wuxuu Ilaahay ka raali noqonaya buu qiimeynaya. Tiibaa Ilaahay ugu bushaaray, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Hadihi nicam fi dunya laysat muqiima bal hiya zaa'ila. Nicmooyinka adduunyada lagu hayaa dee ma daa'imte, waa mid suulaysa. Tan khaalidiina fiiha buu raaciyey, lahum baalay naciimun muqiimun khaalidiina fiiha abadan. Waxaasoo dhan waxay isugu ururiyeen meeshan waxa laga helay inaan la seegayn. Halkan qofku wax kasta ha ku hele, ima laba midun bay noqonaysaa, wax kasto halkan uu jecel yahay ku haysto, isagoo indhihiisu shan yihiin oo soo taagan inuu waayo dad iyo duunyo iyo wuxuu ku faanayay, iyo iyada oo u buuxda inuu ka calaf go-o, waa labadaa midun, oo afka goosto oo laba waayo isagii nicmadii halkan joogtayna laga dhaxlo, oo isagoo maracad helay ama qaawanba u ka dhaqaajiyo. nicmada adduunyadu waa noocaasay ku dameysa. Ilaahay baa yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda allaahi baaq. yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyow, laa tattakiduu ha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashin wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa, tol ha ka dhiganina, sokeeye ha ka dhiganina. goorma? in istaxabu lkufra cala aliimaan, hadday gaalnimo ka doortaan iimaan. in istaxabu, hadday jeclaystaan alkufra, gaalnimo jeclaystaan, cala aliimaan, calaa tarki aliimaan, iyagoo iimaanka ka tegaya. waman yatawallahum, ka xigta ka dhigta minkum, ee idinka mid a dadka noocaasa, qofka tol iyo garab iyo xigta ka dhigta, fa ulaa'ika hum adh-dhaalimuun, kuwaasi waa dulmi falayaal. qul, waxaa tidhaa nebi maxamed oo in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaashiin wa abnaa'ukum inamadiina wa ikhwaanukum walaalihiin wa aswaajukum xaasaskiina wa cashiiratukum tolkiina wa amwaalun iyo xoolo iqtaraftumuuhaa shaqaysateen wa tijaaratun baayac mushtari iyo ganacsi takhshawna ka cabsanaysaan oo ka walaacsan tihiin kasaadaha inay idinka khasaarto iyo wa masaakiinu guryo tardawnahaa jeceshihiin. intanoo arrimood hadday noqdeen axabba ilaykum, kuwa aa ka jeceshihiin min allaahi ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa wa jihaadin fii sabiili iyo jidkiisa xaqahoo lagu dagaalamo intaa haddaa intaa ku doorsateen fatarabbasuu waxaa sugtaan iska farfadhiyo sugsuga xataa yaatii allaahu biamri ilaa ilaahay balaayadiisa uu keenayo wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin dad faasiqiinana ilaahay ma hanuuniyo oo ma jaheeyo oo ma hagaagaan. waa kala xukumay ilaahay dubuhu ugu dhuftay qow meel alla meel ay u dhaqaaqdo ma hayso oo aan ahayn inay tilmaantiisa qaadato. ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa abtirsiimada asalka inay iimaanka tahay waa mid, abtirsiimada asalka ah waa iimaanka. haddii iimaankaasi uu helo ehelnimo waa fiicantay, oo qofkii laba abtirsiimo wanaagsan baa isugu tegay, tolkii iimaan bay u yeesheen, way u hagaageen, waa khayr, waa ku wada jannaysan yihin. haddii abtirsiimadaasi ay iimaanka weydana, waa laba kala ummadood oo waa la kala dhaqaajinayaa, haadaa min ummati alkufri wa haadaa min ummati alislaam, kanna waa ummaddii islaamka, kanna waa ummaddii kufriga, waa la kala dhaqaajinaya, waa la kala tegaya. waayo waxyaabo dee mucaamalaad oo ka dhaxayn karaa way jiraan, laakiin qadiyadii walaaltinimadii dhabka ahayd ma jirto. aakhirana waa lagu kala tegayaa, adduunyadana isku ummad maah. saasaa ilaahay uu markaas u qiimeeya. wax qofku waxa uu xaq u leeyahay waad siin kartaa, laakiin waxaanu xaq u lahayn in la siiyaa la diin. ha ka yeelanina aabbayaashiin iyo walaalihiin xigta, ha ka yeelanina hadday ka jeclaystaan gaalnimada iimaanka. macnaha gaalnimu qofkii ku qancay diin la-aan buu doortay, islaamnimo iyo iimaan wuu iskaga dhaqaajiyey, waa kaafir, kaafir weyn, adigana islaam baa tahay. marka sidaa u aamin inuu isaguna ummadii adnaad umma tahay. cawdu halkaasay u kala go-aysaa. wixii qaraabinimo uu leeyahay gaal isagoo abaa lagu siin karaa, mucaamalo way dhex mari kartaa, laakiin walaagii, walaaltinimadii, heelintii, saaxiibkii, sirusheegii intiiba way hadheen.
qofka weli ka dhigtana waa daalim, dee daalimna halka ilaahay uu ku ururinayo waa sheegay. Ummaddiiba haddaba ilaahay uu la hadlayo aayadda dambe ayuu kula hadlay, isaga oo tilmaamaya waxyaabahan manaaficdee adduunyada lagu haysta dadeeda duunina inaanay ilaahay iyo rasuulka iyo diinta ka dooranin. sharax aayadda dib baynu u dhigay insha allahu tacaala, waqtigoo inaga dhacay awgeed. wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.